الحمد لله وعن شاء الله هاي إن أنا كسود ويو مجتمعي أنت كدني أو لنسياسي وضينا أهو شامع حسن خليف بارباينا كسود ويو طبعا يدو حدو قد بينا نكا قوشي سعاول جوغي يوسف حسن إن شاء الله محوة هاي قلبي لغا حبينو قد بينا هذا صوفهم هلقا صوفهم بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم لما أنتين وايد السلام يا مرلبات دتكي جور يحل الدمار واتشونا وحي آن قبي أو دن وحاش يجي أنا وعادي عادو مع النقية ولا الذي جور يا ملحظها وحان كدر يا وكلية وحوي دردارا ومدى الصومالية إن الله وذاقه walaalkay qalb dhagaxna soo dhaweeyo aniga magacayga waxa xaqli baa leeyahay waxaan rabaa inaan idin la wadaago waxaan la qabaa intii la sheegay dhacdadii ku dhacday walaalkeen Cabdi Kariim anigu magaalada Minnesota iyo Mareykanka ka imi waxaan matelayaa runtii oo aan jecelahay warkiga inay maqlaan maanta marxaatina ka noqdaan gabdhihii Soomaaliyeed dadkii Soomaaliyeed ee qabowga taagnaa ee muraar dilla ahaa ee ka xuma arintii ku dhacday walaalkeen inay maanta ku ciidaan walaalkeen oo fayow oo caafimaad qaba ما هذا مستر ما هذا مستر أقولنا أبتنا هاي بسم الله مركا رالي هذا وحان ربعين عن لغت كاس صومالية إيميل والبتشوغة عن وش ربعين عن بخاتكا هاي مانتا وحي عيو دقال ما ينقوش يدينو لا هي نسية لا يبقى محل تسكالة وحا كلاهم محل شعب كاس صومالية إيميل والبتشوغة كدي دي إن قف صومالي اللي ديبو وحي لا تقف كي ديبي يكوي ذلك هاين آد وحيين مانتا وحان رواينا إذن لو ألاقو ومدى الصومالي ذو حرويسا وحان كل عصانا عدد كي يقول ريا كهالي والصومالي واه صومالي ملك استهاد شوكتو أما إنف ليهاد شوكتو أما أقالي ليهاد شوكتو واه صومالي مانتا وها موقتا وها موقتا لنو حروني قدقين وحان كقبا حيا هذا كي يقصو كما قبيني qofka geesiga ilaahay ma xilalay gees ilaahay ma xiro oo dhibaato ma gaarsiiyo waxaan rabaa inaan idin la wadaago arintan laga hadlay ay isbeddelka Itoobiya ka dhacay walaalayaal hal wax inaan idin ka digo hal wax inaan idin ka digo kaliya oo ah inagu waa degdeg badan hadeen Soomaalinahay taariikhdeena ma naqaano kumana mana intifaacsanno waraynu ka fiirsanno go'aamadeenu qaadanayno isbeddel ka dhacayaan aan ka fiirsanay waxaan taa uga socdaa maalintii Tigreeg waa Itoobiya qabsadeen luqunta waxaa ugu xidhnaa macawis mar la yiraahdo oo kafantooda ah Soomaalida way baryayeen markay laba sanadood ay dhex wareegayeen Soomaalidana Soomaaliba u tagtay meel la sanay waxay tiri Soomaalida gumayso wiilkii xambar lagu hayay inagu aynu xoreynay 22 sano Soomaalida madax ka taagnaa oo qayb qaybiyay oo dulleeyay oo gumayay isbeddel ka Itoobiya ka socda qof kaliya ma qaabili karo Soomaaliye qabiilo ma qaabili karo kuwa filla war isbeddelka iyadoo inagoo degan oo Soomaaliya aan ka fiirsanno caadifada iyo degdega aan iska dayno inagoo wada socona oo Soomaaliya aan ka faa'iideysan arrinta waxaan kaga baxayaa waaki qalbiga waxaan leeyahay walaalayadu aan lagu qoonin baa laga xumaaday wixii kugu dhacay waxaan kaala dadaarmayaa dad badan baa ka horreeyay oo Soomaalida la xirxiray oo la dhibaateeyay oo aanu daba galay markay soo baxeen wax noqdeenna ama waa la gatay ama qola isticmaashay mashruucaas yuusan kugu noqonin oo ka digtoonow mashruuc qola gaar isticmaasho mashruuc adiga ku cuntama oo aad ku danaysto soo noqon ha noqdo mashruuc Soomaali weyn lagu raadiyo
maanta waa dhow yahay waxaan kaga baxaya markaan caalamka maray wallahi soomaali un baa gumaysi rabta war soomaali baa tihiin ama kenya joog ama ethiopia joog qabka soomaalida waa kugu filan wax kale naguma filla ninkayna dhiibay iyo ka inagu soo duulaanka ee carabna sida faarax macali sheegay walaalkay wallaahi waa ka adkaanaynaa oo wallaahi waa ka adkaan jirni oo awooyaashee baa waddanka intaa leeg lahaa oo haystay innagoo aqli leh oo lacag haysanno oo waxbarannay war soomaaliyaynaan dhiibin war gumaysiga wuxuu yahay aan baranno waxaan kaga baxayaa raallayga ahaada mahi caadifi laakiin waxaan dareemayaa degdegeenna iyo sahayla-aanteenna meeshaynu maanta marana waad ogtihiin soomaaliya waa baaba'day waa googo-annahay war arrintaa walaalkeen ku dhacday aan ka faa'iidaysanno collectively oo aynu baranno qofku inuu imaanayo tegayo laakiin waddanka iyo caalanka kuma kala duwanaan karno waxaan arkay in badan dad soomaaliyeed oo le anigu waxaanahay ethiobiyaan waxaanahay kenyan war kenya walaaladeen wey war afkaan darisnaba nin soomaali baa tahay meel kasta joog soomaali baa lagaa rabaa inaad raadiso adkaysta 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 dadkii soomaaliyeed ee walaalkeen taageera ka xumadeena waanu mahadnaqaynaa guushana maanta waa qaybsanaa insha allah billahi kariim aad amaasta